halkan waa dhaanka wararka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataa wararka ugu dambeeyey soomaali caalamka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi oo gaaray magaalada addis ababa iyo dowladda federaalk soomaaliya oo fariinka hor marisa isla markaana qodobada ay ka wada hadlayaan itoobiya kaalin ku yeelanaysa waxaad sidoo kale daawan doontaan qorshe ay ku doonayeen xildhibaano ka tirsan UK in lagu aqoonsado soomaaliland oo meel cidlaa ku soo dhammaaday waxaa sidoo kale eegi doonaa dowladda sacuudiga oo safiir cusub u soo dirsatay soomaaliya iyo xukuumadda oo kala wareegtay waxaad sidoo kale eegi doonaa qaraxyo ku soo badanaya magaalada muqdisho tan iyo markii imaaraadku ku soo laabtay saaxadda siyaasadda ee soomaaliya khudbadaasoo faahfaahsan u diyaar garooba saaxiibayaal aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa waxa uu gaaray magaalada addis ababa caasimadda dalka itoobiya halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda abi kuwaa uu kala hadlay qorshihiisa safarka iyo waxa uu u tagay halkaas waxay sidoo kale iska wareysan doonaan xaaladda gobolka istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo hannaanka siyaasadeed ee gobolka markuu halkaasi tegay waxaa soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda dalkaasi axmed shidde waxayna ka wada hadleen qodobada ugu suurtagalsan oo ay dhinacyadu ay tahay inay diiradda saaraan si xal waara looga gaaro caqabadaha dalkani ku horgudban ila wareedyo muhiima oo si dhow ula socday kulanka ayaa xaqiijiyey in dadaalada halkaasi ka socda ay qayb ka noqon karaan hannaan lagu doonayo in lagu tiro hannaanka qorshaysan ee lagu doonayo in lagu xoojiyo doorashooyinka waddankan waxaa sidoo kale itoobiya ay wajahaysaa caqabado dhanka ammaanka kadib markii kooxda hubaysan ee ballaagada t b l f ay dagaal ka qaaday waqooyiga dalkaas waxaana muuqanaysa in abi uu raadinayo xulufo gobolka waxaa sidoo kale lagala hadlayaa abi qorshe ku aadan sidii itoobiya ay u maalgasho lahayd qaybo ka mida somaaliland kadib warqad ay ka heshay dowladda federaalka oo kula heshiiday dowladda itoobiya in qayb ahaan ay iska bixiso canshuurta islamarkaana loo ogolaado dekedaha soomaalida inay wax kala soo degto meelaha ay diiradda saarayso waxaa ka mida dekedda weyn ee magaalada berbero halkaas oo iskala hadli doonaan muuse biixi maadaama uu yahay maamulka deegaankaas dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay warqad u dirtay dowladda itoobiya waxayna u sheegtay in axadgudub lagu sameyn madax bannaanida dalkan waxay u sheegtay in muuse uusan keligiisa u go-aan gaari karin islamarkaana uusan ka shaqeyn karin waxaan danta soomaalidu ku jirin waxay sidoo kale ka wada hadleen qorshayaasha xiga ajendayaasha iyo halka la aadayo waxay sidoo kale ku booriyeen inay la yimaadaan aragti ka duwan midda haatan ay dhinacyadu hayaan waxay ku booriyeen in qorshahaasi uu noqdo mid hannaanka dowladnimada si weyn looga wada shaqaynayo ila wareedyo muhiima ayaa sidoo kale tibaaxay in qorshahaasi uu suurtogelinayo qorshayaal isku xiran oo dalka iyo dowladnimaduba ay ku gaari karaan hannaan doorasho oo loo wada dhan yahay isfaham xaalka oo la dejiyo qorshe doorasho ayaa dalka deegaanka iyo dadka u muhiima waana midda keentay maanta in dhinacyadu ay si weyn u wajahaan qorshahaas taasina waxay laba jibaaraysaa dadaalada laga maarmaanka waa dalkan si loo gaaro ajenda midaysan oo qorshaha doorashada lagu soo dhammaystirayo xilli walba dalkani wuxuu qayb ka ahaa dadaalo sii socday kuwaa oo doorashooyinka dalka dhabbaha u xaarayay waxaa sidoo kale la fahamsanaa in waddo kasta oo dhanka doorashooyinka loo qaado ay muhiim u ahayd dalka iyo dowladnimada dhinacyada sida weyn isha ugu hayay hannaanka doorashooyinka ayaa qaba in qorshahaasi uu mar walba ahaa midka keliya ee doorashooyinka dalkani lagu xaqiiji karo ila wareedyo fahamsanaa hannaanka dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha dalkani u baahan yahay ayaa soo bandhigay sida ay muhiim u tahay in la soo afjara caqabadaha islamarkaana loo gudbo qorshayaal isku xiran oo dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale hannaanka dowlad wanaaga si walbaba dalkani wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa qorshayaasha laga maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada si loo gaaro hannaan dowladnimo oo isku xiran waa ina fahnaa halka loo socday iyo halka la yegsanayo inay yihiin qodobo dowladnimada soomaaliya iyo sidoo kale maamulka itoobiyaba dani kugu jirto waxaa la iska kaashanayana ay noqdaan wax dhinacyada ay wada fahamsan yihiin soomaaliya waxay sidoo kale ka dalbatay dowladda itoobiya in tallaabooyinka ay qaadayso ay noqdaan kuwo u yeelanaya gobolka geeska afrika islamarkaana hal dhinacaan diiradda saarayn
Soomaali waxay u baahan tahay hanaan isku xiran oo dhanka hanaanka durduraaga iyo sidoo kale qorshayaal bedeli kara mid ka haatan mucaaradku ay ku fakarayaan oo ah in hoos loo dhigo xiriirka laga leeyahay Itoobiya maadaama Itoobiya ay tahay deris iyo sidoo kale mid saameyn ku leh xaaladda siyaasadeed ee gobolka Soomaaliya kelgeed ma socon karto waa inay lahaataa dowlado xiriir la leh iyo sidoo kale xiriir caalami ah oo gobolka la leedahay taas oo fududeyn karta qorshaha lama huraanka u ah dowladnimada Soomaaliya si walbaba dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika ayaa fahamsan in xiriirka gobolka uu dhabaha u xaari karo iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo gobolka ka hirgala waana mid keenaysa dhinacyadu inay si weyn u fahmaan dadaallada socda taasina qayb ay ka noqon kartaa dadaallada laga maarmaanka u ah dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika dhinacyada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Soomaaliya ay mar walba muhiim u tahay in xiriirka gobolka iska dhisto waana tan keenaysa in haatan lagu wargeliyo Itoobiya in xiriirka ay la yeelanayso Muuse inuu ahaadaa mid dhinacyada ay dani kugu jirto Muuse Biixi iyo dadka dhalinyarada siyaasadiisa waxay fahamsan yihiin in uu wax badan Itoobiya ku siin karo wax yar meeshii looga baahnaa oo heshiis weyn aan ahayn uu kula geli karo xaalad khatara maadaama diblomaasiyadiisu ay tahay kalluumaysi iyo inuu maalmo ku sii joogo maamulka oo halkaas ku haysto dadka qaar waxay sheegeen in aan heshiis isku dhigma Itoobiya iyo Soomaaliland aysan geli karin taas awgeed ay waajib tahay dowladda federaalka inay kaalin ku yeelato heshiis walba oo ay wada gelayaan Addis Ababa Hargeysa iyo Muqdisho taasi waxay sidoo kale dadajisay kaalinta dowladda ee gobolkaas si looga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwa dalka iyo dowladnimada u adeegaya intaasi waxaa dheer in la isla fahamsan yahay qorshahaasi inuu dalka iyo dowladnimadaba horumar u abuuri karo dhanka kale waxaa fashilmay dadaallo ay doonayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK kuwa oo dhowaan tagay Hargeysa islamarkaana dhaqaale ka qaatay in ay aqoonsi u helaan Soomaaliland taasina Ingiriiska waa ay ka socoweysay buuq qaylaysa waxna ayaa qabsaday gudaha baarlamaanka baarlamaanku waxay sheegeen inay suurtagal noqon karin lana aqoonsan karin koox gaara ama koox doonaysa inay ka hortimaado dowladnimada Soomaaliya waxayna tilmaameen in middaasi tahay riyo maalmeed aan soco karin waa inoo muhiim inaan fiirino halka aan higsanayno waa inaan sidoo kale eegnaa qorsheheenna iyo kan xiga tallaabta aan qaadaynana waa inay noqotaa mid dalka deegaanka iyo dadka dani kugu jirto si loola yimaado qorshe ka bedelan midka haatan taagan dhinacyada ayaa si guud u fahamsan in tallaab kastoo maanta la qaado ay tahay midda keliya ee dhabaha u xaari karta dowladnimada gobolka istaraatiijiyadda iyo xaalka gobolka inuu noqdo mid deggan ama istaybala dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qorshahaasi u arka midka keliya ee xal siyaasadeed nabad iyo ammaan lagu gaari karo dhinacyaduna waa inay fahmaan isla middaas sida ay sheegeen dadka fahamsan dhanka siyaasadda dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa soo badanaya qaraaxyada iyo weerarada ka dhacaya tan iyo markii la soo celiyey xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey wafdi ka socday dalka Imaaraadka wuxuu halkaasi ka sheegay Imaaraadku inay safaaradooda dib u furanayaan isla markaana ay la shaqeynayaan dowladnimada Soomaaliya balse wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo kordhay caqabado iyo dhibaatooyin ka dhacay waxaa dhacay dhowr qarax kuwa oo lala eegtay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimo iyo mid kale oo ka dhacay xeerada Turkisom halkaa oo lagu qaarijiyey askar ka tirsan dowladda federaalka waana mid dad badan shaki ay ka keeneen siyaasiyiinta qaarkood ayaa sidoo kale waxay sheegeen qaraaxyada iyo weerarada ka dhacaya magaalada caasimadda qaarkood inay yihiin kuwa ku lug leh dhanka siyaasadda ayna muhiim tahay dhinacyada inay si fiican aragtidaas uga sii fakaraan waxna ka bedelaan go'aankooda siyaasadeed midooda diblomaasi iyo qorshahooda laga maarmaanka u ah dowladnimada si loola yimaado qorshe midka haatan taagan ka duwan si walbaba dalkani ku yaala geeska qaaradda Afrika ayaa fahamsan in dhibaatooyinka soo kordha ay xaalad keenayso ayna tahay dhinacyadu inay ka sii fakaraan tallaabada la qaadayo halka ay saldhiga karto iyo qorshaha xiga si loogu gudbo nidaam dowladnimo oo loo dhan yahay qeexitaanka waajibaadka dowladnimada ayaa sidoo kale qayb ka qorshayaashii ugu dambeeyey ee dalkani laga qabtay waxaa sidoo kale muhiim ah in la isla fahmo in tallaab kastoo la qaadayo ay tahay mid u adeegaysa
دلك يدول النمدة سي أجندياش وإن نقضان كوا حلوارة ونقون كرا ودنكا كويا لقيسك غارد أفريكا سيداس ويجرتو وحال فهم سيهاي إن تلابوينك يسقوينك لقبان يو نقضان كوا لسكوها لينكرو وانا مدة ضد بدن أيو أركان إن يرين كرتو سامين تدباتوينك كدعا ودن كان سيدو كاللو غارو قرشيا لسكو حران سعود عربيانا سفير عصبا يؤسو درستي سوماليا وحونك ورقضاها قونسي كوريكيي وزارد أرمان ديبادة سكو ساعدا سو سعدا وتاقي دونا مدحونا جمهوريادا سيو كوريكيو ورقضيسا قونسيغا لونا سيو شهادة وكجوه كرو دل كان سوماليا ودان داو ديال انتاسي وحنوغاك وركدان كوركا تنين تامركا لكل مينا حكيتك ناسي داين نبت قليو.